Today, Somaliland, Africa's first democrat, celebrates 60 years of independence from British and Italian rule. Somalia celebrated its 60th Independence Day last Wednesday, July 1, when the northern regions, now Somaliland, united with the southern regions which gained their independence from Italy on the same day. Together, the northern and southern regions formed the Somali Republic. The Somalia President Farmajo was at the flag-hoisting ceremony where the national anthem was played. In his speech, the president congratulated Somalis on the independence of southern Somalia and unification of the north and south of Somalia. Today is 60th anniversary since the South gained its independence from the Italian colony and united with their northern brothers. Honoring the memory of the freedom fighters, the President Farmajo laid wreath at Daga Tuor and Algier Kadarsan monuments. Then he went on to cut the ribbon on a renovated Somalia's National Theatre in Mogadishu. Later, the president also cut the ribbon on the National Museum. He also cut the ribbon on the Mogadishu Stadium, which has been a base for Ethiopian and Emesom troops for more than 10 years. Celebrations were also held in other parts of the country. In Puntland, President Said Abdullahi Dani was in Gulkeyo to commemorate the big day. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegatay midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 1960. Galmudug President Ahmed Abdi Karie Kurkur held the commemoration in Abud Wak and said it was a great day in Somali territory. Waa habeen runtii ku weyn geyiga Soomaaliya. Southwest President Abdiaziz Laftagaran celebrated the Independence Day in Baidoa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan uga hambalyeeyo maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay labadii gobolna ay midoobeen koonfurna ay xorowday nin walba Soomaaliya waxaan rabaa inaan ira hambalyo. A similar commemoration was held in Kismayo. Speaking during the occasion, the president of Jubaland, Ahmed Madobe, said that he was happy to see the 60th independence anniversary. Wa
inaan xusayno taariikh aad u dheer qiimo iyo qadarin mujtamaca Soomaaliyeed u leh meel kastoo caawa joogo oo ku aadan xuskii lixdan guuradii markii ay calanka Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم أن وركن أسبوعا ونوق سيا تبالدقي صومالي دو أي سميسي أسبوعي هوري أربعة هوري بشا جولاي كوغيدا سيدا أيود عضي إيو سيدا لوغة تبالدقي دمان قبلة كل دواني صوماليا أيو قسيا وركينا إندبندس مدح بناني واي سيلبريشنز تبالدقيو سيلبريشنز تبالدقيو independence oo madax banaanida ama xornimada ah held oo la qabtay across lagu qabtay gudubka ama dhamaan amal waaye across lagu qabtay gudubka ama dhamaan Somalia gabadha wariyaha BBC da waxay ku bilaawday today bay tiri Somalians dadka Soomaalida ah oo noqonaya bay tiri Africans Africa first ku ugu horeeyay democrat oo demokraatiin ah celebrate ayaa u dabaaldegaya 60 years lixda sanadood of independence oo madax banaani ama xornimo ah furay ka qaateen British and Italian rule xukunki Talyaaniga iyo Britishka Somalia marka celebrated xud baal digtay the 60th independence day maalintii xornimada ee lixdanaad last Wednesday arbacadii hore July 1st July ee ahayd koogeeda when markaasoo the northern regions gobolada waqooyi now hadda la noo Somaliland united with elimidobeen united with elimidobeen the southern regions gobolada koonfureed which was ayagana gained the helay their independence madaxbanaanadooda from italy ka helay on the same day islaamanta ay midobeen together si wada jir ah the northern and southern regions gobolada waqooyiga iyo koonfurtu formed waxay sameysteen the somali republic jamhuuriyadda somalia the somalia presidenti madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo was ayaa ku sugnaa at the flag calanka hoisting meel laga saaray ceremony oo xaflad ah flag waa calan hoisting waa saarid ceremony waa xaflad marka madaxweynuhu wuxuu joogay dhahayn at the flag calanka hoisting meel laga saaray ceremony oo xaflad ah hoisting waa saarid ceremony waa xaflad way halkaasoo the national anthem heesta calanka markasta wadan kasta heesisa calanka waxa lahaa national anthem lahaa anthem waa heestaasi lagu talagalay loo qaado calanka ama dalka national qaranka waa marka was ayaa blade meesha laga tumayo laga saaray ama meesha laga tumay was blade in his speech qudbadiisa gudihiisa the president madaxweynuhu congratulated wuxuu hambalyeeyay congratulated wuxuu hambalyeeyay Somali Soomaalida on wuxuu ugu hambalyeeyay the independence madaxbanaanida of ay qaateen southern somalia somali koonfurteeda and unification iyo midowgii unification midowgii of ay midoobeen the north waqooyiga and south of somalia iyo koonfurti somalia today is buu yiri madaxweynuhu maanta waa 60th anniversary sanad guuridii lixdanaad 60th waa lixdanaad anniversary sanad guure waaye sinistan iyo laga joogaa sinistan iyo markii the south koonfurtu gained ay qaateen ama heleen gained ay qaateen ama heleen its independence madaxbanaanideeda from ay ka qaateen the italian colony gumeystaha markaa talyaaniga aan united with an elimidobeen united with elimidobeen the northern brothers waalahooda waqooyi honoring idoo la maamuusiyo ama la sharfayo honoring إذا لا شرفي أنرين إذا لا شرفي أمال لما موسيو The memory حصوصتي of the freedom fighters أي حرنم أدرركي Freedom fighters حرنم أدرركي دلك صوتك علمي The president فرماجو مدعين فرماجو ليد وحوديكي ريث وبحوديكي وبحيد الله ديك تالوينك الله ريث ليد وحوديكي ريث وبحيو وبحيد الله حوي وبحيد ما موسهان لو ديك تالوينك ليد وحوديكي ريث وبحيو أيو ديكي ريث وديكي ريث waxay soo dhigay ad wuxuu dhigay dhagaxtuur aan daljirka dahsoon monuments taalooyinkaasi labadaas magac kale dhagaxtuur ee daljirka dahsoon monuments waa taalooyin monuments taalooyin waa
مونيمنت دابق شكل دو هل تهلو لأن كذب هي وين تروسي وطيو تو كاد الريبون سو حركة وجرو كاد الريبون وحركة جردوا كاد الريبون وحركة جري كاد الريبون أون وحركة جري رينوفيتد مثل عسبونيسي رينوفيتد لعسبونيسي سوماليس نشر ثياتر ثياتر كي قرن كسوماليت إن مقدشو ليتا جوردن ب the president حينه also كاد وحجري the ribbon حركة أون وحكجري the national museum متحف كي قرن ك مالها وحياه تاريخي لو كذيو أما لو قلت هلا عن قار الغدا وضو إلا ميوزيوم ومال متحف ها ناشنال ميوزيوم ومتحف كي قرن ك هي also كاد وحجري the ribbon حركة وحجري أون وحكجري the مقدشي stadium stadium كي مقدشو which can so has been ها a base a link for ها Ethiopian and Ethiopia and Amisom Trubis iku Amisom for more than in kabadan 10 years toban sanadood celebrations de baldegio were also held as local lagu qabtay in other parts qaybo kala duwan of the country in Puntland gudaheeda president Saeed Abdullah Deni was wuxuu ku sugnaa in galkaayo to commemorate the big day maalinta weyn galmudug presidenti madaxweynaha galmudug ahmed abdi kariye qorqor held ayaa qabtay the commemoration huska ayuu qabtay in wuxuu ku qabtay abudwaq magaalada abudwaq ayuu ku qabtay ha ansad wuxuu sheegay inay ahayd a great day maalinta weyn inay ka ahayd somali territory geyiga Soomaaliyeed Somali territory geyiga Soomaaliyeed waa geyi ama dhul Somali territory geyiga Soomaaliyeed Southwest Koonfur Galbeed President madaxweynihiisu Cabdiraxiis Laftigreen celebrated ayaa u dabaaldegay the Independence Day maalinta madaxbannaanida in Baydhabo A similar commemoration, huskaas lamida, was held ee lagu qabtay in Kismaayo. Speaking isagoo hadlayay, cheering inta lagu jiray, the occasion munaasabada, the president madaxweynaha of Jubaland, Ahmed Badoobe, said ayaa sheegay that he was happy, inuu ku faraxsanaa. To see in Arco the 60th anniversary, Sanad Gurida, Madaxbanaanida, ee lixdanaad aad iyo aad u mahadsantihiin.